xogihii ugu dambeeyey oo warbaahinta madasha online ay kaaga hayso wiil caan ah oo lagu qaariijiyey gudaha magaalada hargeysa cali axmed tarabi oo lix bilood ka hor aabiyihi isla hargeysa lagu dilay dilkaasi iyo sida uu u dhacay xogo naxdin la hayaan halkaasi kaaga haya warar dheeraada oo ku saabsan dekeda berbera oo mashquul xooggan uu ka jiro hubkii ugu tirada badnaa oo halkaasi ka soo degaya iyo hubkaasi oo lagu soo daabulayo dhinaca oog muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa warbaahinta madasha online ayaad ka daawanaysa asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajaynayaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan in xiligan aad iyo aad isha loogu hayo fal dil naxdin leh oo ka dhacay xalay magaalada hargeysa ee caasimada somalilan waxaa xalay magaalada hargeysa lagu qaariijiyey weliba si arxandaro leh cali axmed tarabi oo lix bilood kahor isla aabihiisa lagu dilay magaalada dilka ayaa waxaa geystay dad ka caraysan guuldarradii somalilan ka soo gaartay deegaanada s s c oo laga saaray oo gooja cadda ay ugu horeyso islamarkaana marxuumka la dilay ayaa u muuqda in aana qabiil oo la xiriirta jabkii ciidamada somalilan ka soo gaaray dhinaca dhulka s s c in uu ku baxay haddaba waxaa muuqata in toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay ay aad u kordheen dadka ka soo jeeda beelaha daarood ee ku sugan dhulka somalilan in ugaarsi xooggan lagu hayey warbaahinta madasha online ayaa qaar ka mida dadka ka soo jeeda beelahan la ugaarsanayo waxa ay u sheegeen in cabsi xooggan ay dareemaan xiliyada habeenkii islamarkaana guryahooda ay isaga tagaan oo meelo kale ay jiiftaan iyagoo tilmaamay in dadka reer somalilan ay gob yihiin islamarkaana aysan jirin haba yaraatee dhibaato xooggan oo intooda badan ay ku hayaan dadka ka soo jeeda dhinaca c c ama deegaanada kale ee dalkaba laakiin dadka qaar ay yihiin kuwo cadiifadu ay qaaday oo go-aan ku gaaray inay khaarijiyaan qof kasta oo daarood ah haddaba waxaa la sheegay in tani ay uga sii darayso xaaladda islamarkaana wiilkan e, la dilay ee kamaysan hadlin laamaha ammaanka somalilan sida dilkiisa uu ku dhacay habeeno ka hor waxaa lasoo wariyey in ciidamo ka tirsan kuwa somalilan ay gudaha u gelayeen hoteelada qaar ee ku yaalla hargeysa muuqaalo la helayna waxay muujinayeen in dadka su-aalo ay weydiinayeen kuwaasi oo la xiriira dadka ka soo jeeda beelaha daarood iyo in ugaarsi gaara lagu xayey madasha online ayaa sidoo kale waxay helaysaa in dadka qaar ee caanka ah ay ka soo jeeda beelaha daarood ee ku sugnaa dhulka s c ay bilaabeen in halkaasi ay isaga barakacaan si aan saameyn loogu sameynin iyagona aana qabiil loogu geysan maadaama reer somalilan ay yidhaahdeen inaga iyo daarood cadow ayaan isku nahay mana jirto sabab ay noo sii dhex joogaan dad iyaga kasoo jeeda haddaba marka la fiiriyo isla daaroodka xubno ka mida ayaa xilligan somalilan dawladdeeda ku jira oo s s c khaatumo ka soo jeeda ha ahaatee laakiin dilalkan tirada badan ayaa waxay yihiin kuwo aad iyo aada u soo badanayay islamarkaana ilaa iyo iminka somalilan aysan si rasmi a uga hadlin haddaba arrintan ayaa naxdin badan ku abuurtay qoyska cali axmed tarabi oo aabihiina horey halkan loogu dilay isla markaana dilkiisa arrintan gooja cadde uu saameyn ku leeyahay dadka qaar ee laga yaabo inay u dhaawacmaan ama ay u dhintaan howshan aanada qabiil ah ayaaba laga yaabaa inaysan garanin deegaanada lagu dagaalamayo ama aysan dadba ka aqoonin oo xaalkooda uu yahay allowsaha laakiin layska dhigayo inta badan in markaasi iyagu ay ku lug leeyihiin howsha xilligan ka socota deegaanada s c ee looga xoreeyey ciidamada somalilan oo muddo sagaal bilood a xasuuq ka geysanayay magaalada laascanood ee gobolka sool ahna caasimada maamulka khatum stat wararka kale ee warbaahinta madasha online ay helayso daawade waxa ay ku sheegayaan in markaasi dekeda magaalada berbera laga dareemayo mashquul aad u xoogan tan iyo markii toddobaad kahor lagu soo jibiyey ciidamada somalilan xaruntii goojacde iyo guud ahaanba xuduudda ugu dambeysa dhulka sc dad goobjoogayaalah ayaa warbaahinta madaxa bannaan ee madasha online la wadaagay inay arkayeen maraakiib waa weyn oo calankooda aysan aqoonsan oo hub ka soo dejinaya dekeda berbera lagana shakisan yahay in maraakiibtan ay ka yimaadeen dhinaca jabuuti oo iyadu aad u danayneysa in dib loogu soo celiyo gacanta s c ee ciidamada somalilan maadaama ciidamada somalilan dhibaato badan ay la kulmeen isla qaar ka mid a shacabka aan ka fogeen oog ayaa waxay inoo sheegeen madasha online ahaan in ay arkayeen baabuur waaweyn oo nuuca dagaalka ah oo soo dhaafaysa dhinaca iyo weliba deegaanada ku xeeran oog soona gelaysa oog kuwaasi oo dabcan loo arko in dagaal loogu diyaar garoobayo lana tilmaamay inay tahay mid muujinaysa halis weyn oo xilligan kusoo fool leh dhinaca xuduuda s c iyo xuduudda somalilan in dagaal uu ka qarxo somalilan ayaa mucaarad iyo muxaafid oday dhaqan iyo culummo rag iyo dumar waxay isku raaceen in aysan seexan doonin ilaa dhul ka maqan ay dib u soo ceshtaan iyagoo tilmaamay in dhulka scc ay ku fadhido uu siiyey ingiriiska somalilan islamarkaana aan laga sabri karin wax la yidhaahdo maamul khaatumo ahna uusan jirin laakiin daarood ay kusoo duuleen ilaa iyo gaarisana ay ka yimaadeen ilaa iyo jigjiga laakiin layska warsan doono oo garowe ay qabsan doonaan sida ay hadalka u dhigeen iyagoo tilmaamay in wixii ka dhacay gooja cadde iyo guud ahaanba dhulka s c ay ahayd shirqool ay soo maleegeen beelaha daarood oo dhan warbaahinta madasha online ayaad naga daawanaysaa daawade haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena youtubkama facebooka nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay boggeyna facebooka iminkaba starjdh haddii aad isticmaasho facebooka oo laig iyo falow halkaas inaad nagu sharafto ayaan kaa rajeynayaa soddon iyo sagaal kun oo qof ayaa halkaasi saaxiib nagula ah adiguna in saaxiibadaasi aad qayb nagala noqoto ayaan rajaynayaa jain Ma warbaahinta madasha online waa warbaahin kuu soo gudbinaysa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibadaba quseya madasha online markasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxay kuugu adeegaysaa si wanaagsan soomaalinimo islaamnimo midnimo iyo weliba in lala dagaalamo argagixisada iyo qabyaaladda ayaan diiradda saarayna madasha online sidoo kale baraha youtubeka ayaad naga daawan kartaa sabskribe like shareinaadna siisanowaan rajeynaya waadna ku maadsan tahay sida wararkeena aad u daawato isla wararka somalilan waxay sheegayaan in haddii somalilan ay isku daydo in dagaal ay ka bilowdo oog oo dhaqdhaqaaqooda aad looga dareemayo in mar kale laga cabsi qabo in jab xoogan uu gaaro maadaama hubkii ugu tirada badnaa somalilan looga furtay gooja cadde oo markaasi hubkaasi uu isugu jiro dhowr nuuc oo halis ah sida kaarayaal beebayaal b m yo zoogag iyo waxyaabo kale oo la mid a in kastoo loo arko somalilan in ay xitaa dibadda kasoo iibsan karaan hub haddana waxaa xanibaya xeerkii horay sagaashan iyo kowdii loo saaray soomaaliya ee cunaqabateynta hubka ah oo saameyn xoogan ku yeelan kara haddii somalilan lagu ogaadana cabsi xooggan ay arintaasi kaga imaan karto inkastoo jabuuti si diblomaasiyadeed ay u taageeraysay sagaalkii bilood aynu kasoo gudubnay xasuuqii ka socday magaalada laascaanood ee gobolka sool wixii kusoo kordha madasha online ayad kaga bogan doontaa muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeen aad u daawato maadsin